suur wuu iga go'ay, haddaa kusoo noqday oo iga go'a markii oo iga go'a baalka soo dhawaada sii sheergareeya baalkan soo dhawaada oo sii sheergareeya oo iga go'a markii waa imaqlaysaan oo maleynaa kuwa inta isoo wacay nafta ii keenay wallahi kii dambe isoo wac blog baa saar anoo life ku jiro soo dhawa ugaaska beesha wiy sheergareey wuu iga go'a laafka marka saax noo sheergare haddaa imaqlaysa noo sheergare aa boqol kasta dhig soo dhawaada dhammaantiin i hope inaa imaqlaysaan soo dhawaada sheergarey baalkan meel kasta dhiga kuwaa nafta ii keenay kuwaa nafta ii keenay nafta ii keenay nafta allah u keenay kool bay nafta igala dhammaa weeyeen soo dhawaada baalweynta haweysan xal uma ahan saan talo uma ahan sheergarey baalkan qol walba dhiga saan xal uma ahan saan talo uma ahan waa inay midoobaan haweey must unite haweey waa inuu midoobaa sheergarey baalkan qol kasta la dhigo waxa sababta muqdisho maalmaba loo qarxinayo muqdisho qofa haweeyihin ma laha runtaa fiican muqdisho haweeyaa leh haweeyaa iskale muqdisho muqdisho waa inaa u tashataa waddankaada waa inaa u tashataa dhulkaada sax tank saaxib muqdisho waa inaa u tashataa dhulkaada muqdisho qof aan haweey ahayn ma laha runtaa fiican runtaa taas ah maalmaba anig in hargeysa nabad ahaato kismaayo nabad ahaato meel kasta nabad ahaato muqdishada maalmaba qarax oo ka dhaco xaq ilaahay ma ahan taa arrinka ah haweey waa inuu midoobaa ciidan gooni oo samaystaa farmaajo iyo qeyre labadooda waxba idiima qaban karo farmaajo iyo kheyre waa laba daba dhalif waa laba midoobay aad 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 ila soco saaxib waa laba midoobay waa laba qofoo midowday oo ku midowday burburinta haweeye ma fahmaysaan marka haweeye habarti caanaha gadayso hooyada caanaha gadayso hooyada caanaha gadayso ilmaheeda korsanayso gurigeeda haddee nabad ugu baxdo nabad uguma soo noqdo taasaa xaqiiqo ah taasaa dhab ah taasaa wax jira ah taasaa runta ah ma fahmaysaan marka aniga dad inay ictiraaf igu raadsadaan maalmaba dhulka ay qarxiyaan maalmaba dhulka ay qarxiyaan oo dhulkii la qarxiyo dad kale dhulkooda nabad ahaana munuq soomaaliya ama wada qarxaysa hadda ay maqlaysin soomaaliya ama dhinacay ka wada gubanaysaa ama muqdisho qarax waa laga deynayaa oo uqsun billaahi oo uqsun billahi anaa idin dhaha hadda idin dhahaya muqdisho way wada qarxaysaa oo way wada ololeysaa gebigeeda way ololeysaa muqdisho ama soomaaliya qarax waa laga deynayaa miy maqlaysaan muqdishaa dhehe muqdishaa ka hadlaya ilkac soo dhawo saaxib ilkac soo dhawo ugaaskaa noo balansan dood ka qayb qaadanayay muqdisho way wada ololeysaa gebigeeda ama muqdisho qarax waa laga deynayaa haddaa imaqlaysaan soomaaliya aad boo ku salaamaya ku soco saaxib karbaash ku soco gudoomiye waa ku socdaa aad iyo aad aan ugu xumay barnaamijka in dad naga soo dhexgalaan waana oga dad kale soo dhexgalay waa belwent isaaq idaarood waa aad iyo aad aan ugu xumahay aniga waxa u taagana aa difaaca brother waa belwent habiye ma fahant nacala idin dhashay waxa idin difaaca idinkoo ma fahant saaxib barnaamijka anaga ka hadlaya waxay tahay magaalada muqdisho u hadlaya belwent habiye u hadlaya dadka mudulood ihraama u hadlaya saddex iyo sagaala u hadlaya ma kala saaraya aniga ma fahant maanta magaalada muqdisho hooyada gurigeeda ka baxdo inaysan nabad ugu soo noqonin waxaa mas-uulka belwent isaaq idaarooda mas-uulka because garabo maanta qarax kama dhaco magaalada hargeysana qarax kama dhaco dhibaatada labaatan afar saac waxay ka dhacdaa magaalada muqdisho intaasoo kulan qof oo ku baabaad ma fahant marka anaga haddaad saaxib soomaaliweliba soomaalida qarxi soobe niyo waxaa ku dhimatay dad kor u dhaafaayo lix boqol iyo konton kun qofaa ku dhaawacantay afar boqol oo intaas in ka badan ay ku dhaawacmeen saddex boqol oo qof bay ku dhimatay laba bil gudahooda waxay ku dhimatay dad gaaraayo kun iyo laba boqol oo qof waay maxaa kalife ma dhicin gobollada waqooyi iyo bari inay ka dhacan dhimasha intaas la eeg waay soobe waxaa ka dambeeyey isaaq baa ka dambeeyey si noola sheega anaga sawirka nugu soo gaaray aad iyo aada ugu xumaa brother waa barnaamijka anoo kula hadlaya sheergaranaya aad iyo aada ugu xumaa in leef karo oo naga go'ay niyow dadka waxaa u sheegayaa inay ka waantoobaan dhibaatooyinka magaalada muqdisho ay ku hayaan aad iyo aadaan micnihii calshan ugu waaninaya waayo maanta magaalada muqdisho hooyada ka baxday ama wiilka ka baxay kuma kala soona heer waxaa la gaara wariyaa magaalada muqdisho qofka gurigiisa markuu ka baxay inoo hore usii dardaarmo dhaho ani inaan nabad kusoo noqona ma garan karo waxaas waxaasa lagu leeyahay dhibaataas ay haysato calshan halaga furdaamiyo maxaa keenay maanta magaalada muqdisho inay dhibaataas intaas la eg macnaha calshan dhibaatasoo furnaa wax kalena maaha sagaashan iyo koodii dowladda dhex markay dhacday siyaad barre oo labaatan ka sano waddanka xukumaya dowladda rejiimka aha markay dhacday isaaq idaaradu waxay go'aan ku gaareen habiye inaysan dowlad dambe ka dhalan qofkaa soo qabanaya waa inuu sheergareya barnaamijka qolka dhigay ku soco saaxib ku soco marka dhibaataasna keliya waxaa keeni kara waxay tahay belwent isaaq idaarooda keenay sababtan u kalena waxay tahay sagaashan iyo koodii dowladda rejiimka siyaad barre markay dhacday dhibaatada ugu badan dadka geystay waxay ayagase aaminsan yihin waa belwent habiye aaminsan yihiin magaaladana xabadaa looga saara brother infat marka argudsiya wadaan waxay wadaan micnihii dadka habiye inaysan tarmin habiye brother wuxuu galay wuxuu gud waa la yaqaanaa brother infant waana ku dilaya waana ku nolaanaya micnihii isaaq idaarood oo kale maa
marka aad iyo aad ugu xumaa maanta in dadkan dhibaatoonaya maanta orofaada maalo walba dhimanaya inay belwaan tabiiyo keliya ku ekaanaato dadka maanta garoob iyo calashan jubbaland inay nabad ahaato iyo somaliland haddaan nahay dhalinyarada beesha hawiye ee laandheerah ugu laandheereysan hawiye ma kala saaraya hawiye dad lafaha ugu weyn waa taqaana adba haddii soomaaliya filmkan kusii socoto ama saan ay kusii socoto hargeysaa gubanayso puntlandaa gubanayso jijigaa gubanaysa meel dhaafaya ma laha waa la wada gubanaya saaxiib muqdisho dadoo qaraxda ma ka dhaco abaabulkaas baa wadnaa waraa maxaa kelifi bil walbo fiiriya 25 cisha xataa ama bil walbo ama isbuuc walba magaalada muqdisho inuu qarax ka dhaco oo 5 qof ama 300 oo kamid a bil walba inay ku dhimato waay maxaa kelifi annaga war haddii xataa magaalada muqdisho caasimada in lagu wareejiya xataa annaga waa u qalannaa because dadkana loo badbaadaya maanta annaga hoodeena cajiinka dooday nabad kubso yani nabad kumasoo noqon karto walaalkayga doo bax maanta garoonka hadii aad ama bulin u soo ceeray si nabada kumasoo noqonaayo si nabada kuma ganacsan karno si nabada kuma duli karno waayo marka anaga caasimad maxay noo taraysaa hadii dadkeena maalalba ay baaba'ayeen oo dhibaatoonayaan ee rafaadayaan walaasheena la kufsanayo ay dhimanayso qarax lala eegsanayo micnihii maxaa tahay axmed gudub nin isaaqo ahaa wili xataa hawar micnihii axmed gudub nin isaaqo ahaa axmed shangule nin daarood ahaa maanta ragga shabaab ugu sareeya waa la yaqaana waa isaaq iyo daarood waxaana go'aan lagu gaara brada baashan waa seesanta nacalaagiyon dhashay uf baasha noo qabay 4.5 ka dhigi nacalaagiyon dhashay maalweynta hawiye gabdhihiinoo kufsanaya iyo siyaasiyiinteenoo dilaya tala imaan maxaa tala iyada tala keena tala keena idinka hawiye tala keena ana daawanina barnaamijka shergareyne barnaamijka shergare dadkana daawanaya barnaamij shergareyne niyo nacalaagiyon dhashay hadee shergareyn blog baa saaray gugooday ku soco barnaamijkan shergare marka maxaa kalifa annaga in maalin walba aan dhibaatoonno maalin walba cunugeena annaga mid ka mid a inoo dhinto maalin walba gabadheena in magaalada muqdisho lagu kuufsado nin askariyo ka imaada hargeysa ka imaada ama garooba ka imaada maanta magaalada muqdisho inuu dadkana ku baabiiyo nin kontorad kusoo qaato hargeysa laga soo diray maanta inuu magaalada muqdisho qaxiyo waay waan garanayna annaga dowladda dhexe kadib marka dhacday somaliland markay gooni u baxday go-aan waxaa lagu gaaray inaysan koonfurt soomaaliya inaysan nabad ka dhicisa ayagay ictiraaf u helaan waxaa loo soo diray koonfurt dalka soomaaliya nin la yirahda axmed gudina waa ninka ugu sareeya kooxda argixisada alashabaab baa taqaana axmed shangule nin daaroodu ahaa labadood waxay go-aan gaareen koonfurt soomaliya inaysan nabad ka dhicinayo magaalada muqdisho infata maska madaxa laga dilaan lahay aaba soomaaliya maanta waa magaalada muqdisho dadka kunool waa belon taabiye waxaa go-aan lagu gaaray in hariibi in habiyo la ciribtiro infat in habiyo la ciribtiro go-aan lagu gaaray macaan laa idin dhashay uf baasha 4.5 ka dhigay dilaa idin dhashay aniga midda anig yow iga dhaadhicilaa waxay tahay micnihi yow iskhaliifa ani midda iga dhaadhicilaa waxay tahay aad iyo aada kaaga mahadcelinaya horta waqtiga ay siisay waayo dad badanaa lifekaaga online ah intaan waqti ay siisa horta waa kaaga mahadcelinaya 10 koo jir waa kaaga mahadcelinaya aniga because arrin muhiima ka hadlaya khaasatan aniga maanta isaaq ee daarada waxba ima gelin waxaa la hadlaya balwoon taabiya la hadlaya wilixta dadka muqlood yaraba la hadlaya iyo 3 iyo 9 ilaa uu karala xataa mu ahaado ilaa 5 iyo 2 miya degaan balwoonta dhana la hadlaya lifekayga xora u tahay waxaa rti ku sheega anig kuma dhahayo afka ma qabanaya fikirkaada xora u tahay qofka rtigal qof markaa kasoo noqdo daafaa banaanka markaa kasoo noqdo isaaq iyo iidoor nacala dhishay markaa kasoo noqdo iyo daaroodka markaa kasoo noqdo belwaan taabiye gudaha markaa usoo noqdo waa la dardaaramaya warniyo maanta dada idin tashtay cadow idin tashtay maanta waxay go-aan ku gaareen magaalada muqdisho belwaan taabiye degan ama mudulooda ahda ama hiraab ahda ama 3 iyo 9 ahda al belwaanta habiyo dhan waxay ka koobiya ama duduble macal shiqaala u yar ad wixii adiga beesha welwaan taabiye habiy sheegtaba in la celitiro go-aan lagu gaaray idinka yaana nila kala saarin yaani nili soo adeegsanin cal shaqaysta daahr cali soo kale shal waa maqlaysa micnihii banaanbixii iibgeynta xaraashka shidaalka london markuu ka hadlay wuxuu dhahay 10 qofaa kasoo qayb gashay marka dad noocaasoo kale yaani nili soo adeegsanin oo shacbina nolol baabi'inin dhibaato badan nila geysanin nacalaa idin dhashay dadka meel ugu soo wada deysta magaalada muqdisho maanta idinka iskale wax baaba'aya waxaa waaye hooyadiina aabihiina waa qofka dhimanaya waa adeerkiina waa walaakiina maanta hargeysi iyo garoob iyo kismaayo nabadaa ka jirto koonfur galbeeda maanta idinkusoo sokeyso 200 kilometer idin jirta bedhab nabadgelya ka jirto waayo magaalada muqdisho maalob qarxa ugu dhaceysa oo qof dhimanaya oo hooyo u dhimanaysa oo walaal u dhimanaya oo magaalta madaxtooyada loo qarxinaya oo garoomada loo qarxinaya oo goobihii maqaaxidii loo qarxinaya waayo maxay tahay casiyuu u dhimanaya dadkan waxaa go-aan lagu gaaray brada contractor loo soo qaatay contractors wuxuu yahay belwaan tabi in la cibtiro eber la dhigo mafaad gudumi sa fiican brother marka waa la dardaariga wilixda ugaaska balwaanta biya tahay waxaan kula dardaarmaya maadaama madaxdii aata dadkaas u qabanaysid inay ka waantuumaan macnihi abgaalaas abgaal gabar shalacaanaysa arkaa rejoara dhsomarsadadadacisagaal waay kugusoo afjaraya barnaamisha gabadhaan jan sinia ubax oo kugusoo celinaysa okay ubax aaba ubax soo qaba maantan dhis ubax waa soo qabanayaa barnaamisha shar garaya iskale shergare
أهلا، السلام عليكم. لا مقلي يعني هنا. وحا رجيني انا اذن افرتين افرتين ويل كاسا ده هلا يا رب جواب ارناسي انا يرد الصومالي نسي قود كو مقدشو وعاصمة الصومالي واي لابو هرقيسة iyo boosaaso iyo garowe adoo kala u tashtay oo ilaashanaya qof kale intuu gudaha yimid inuu gubi karo xamar ninka gubaya isku qarxinaya mid kasta marka dib loo raaco waa mid xamar ku dhasho ku koray midaan ama buuraha ku dhawaa ka yimaado marka xamar adiga kaad xamar oo cad oo iftiimaysa oo caasimada afrika ugu quruxda badan bay soomaali ku kala yaacday maxaa ilaahay wuxuu qadaray inta la fiiqdo in la hoos dego sida buul laga hoos dhigo marka xamar dadaan ku habboonay inaa joogay hadda xamarna adi madihid hawiya qof hawiya intuu soo istaaga xamar aan leeyahay ma odhan kara qalad waa qofkaagi ku noqo haddaad u baahantay meel aa yeelata gobollo badan oo leedaa jira dhul la-aan maa ku haysa hawiya waa qabiil ballaaran waaye xamar ha isku koobin yodo nir xamar inaa isku koobtid xamar waa lagula leeyahay gurigaagiina baa soo cidlaysay adaa qasaarad soomaali weynaa kula le yaa ku siiyey adi xamar hadde waa adiga wa haddaad leedahay haddaad leedahay wa hagaajisan lahayd markii somaalidaaaay soo digi adu ma ilaashatid ka ilaashatid ka qarxinaya maa ka ilaalisid ma tishan iyadoo cad oo iftiimayso qurux badanaa tishan weyn marka soomaali weyn baa le aan arki soomaali weyn ah aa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 
قرني يا كسرت نص قرني ولا أنا واحد كلي لا تشر لكن سي بوست تفا وتشر حمر ولا هذا قصة مالي ماذا حمر هذا لا هذا هاي يضا يفتي مش قروح بدنا على جاكي تيجي ما هو في قطيقة إلا قف جورجي سماه لا هذا ما يلكو غير أنا أكو شيء جاي وحرجينا تو ينجيات هاي وحارت تعلان لها أنا وح إسكدافت والله هو كفاية قدر كجارة هاي كنت ما يا تعامس كملي لا تروح قبنا ستجاه لها آدي ما كده هاي ما كده أنا قبنا كعب يا أنا كبرت ما ليه غا قريب أنا أنا قاني جو حان هاي وحنا الدمر لنا هاي أنا جا حق سكريك والله والصومالي وين أودنا مقدس إسكاله أنا جا حد كل الله مقدسة مقدسة هذا ما يدخل قدر صنامك هذا ما يدخل قدر صنامك هل قروح كبيرة نظيفة لا لا فريسة كرا قفكم مركز ماش وح عبد بن إسحاق وح الشيء اللي سأينا ماش الله هذا هاي دقيسة هو كذا في ده يتجي إسكذا فا برجي سنو أنا بتجول بالدي جاي إتراف مبهن إتراف يعبان قروا أطوله أنا هاي نادي لو شيء ده ما سامالوين بتجول دقيسة مركز وعلقات لابسطي سأهرب وجدي أسامالو هو جامسي أنا
أنا ما بكن هاي أنا مقدهوي وحلي هاي ما حد ينقل هاي صار هذا في رعد هذا واتر أنت هاي وخذ بكن هاي أنا وكمان هاي أنا حمر ضيح أنا قش أنا عربة أما هوية هلا هذا وضد الصومالي قبر الصومالية بان هاي this is my country سيخو قحنا ولي قد ما نقول لك مركب أوكي maya markaan daarood ahay ka soo qaad daarood ahay isaaq baan ahay ka soo qaad koow hargeysan soo qarxin laha garowii boosan soo qarxin laha marka aan ku qarxinaa laakiin dadka adiga hadda ku taamaay hadda wax dhayn siin waxa uu ka lumin biis ka fikir hore marka fikir waxa ku ag jooga waxaan soo dunsan oo soo daaday horta 90 keetaanina hadda saa ku socoti hadda ku socoti oo tax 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 taa wiya wiya ka sheekaysan marka saa wallahi dumaq dabada baash u gelin lagu oran xamri ku xaarin maxay marka hore u talaabso waxaan ka bax adiga wiil yaraatay waxaan mustaqbal ku ma aha Somali hanno laato we hope Somali in isbedesho hawiye man nabi daarood man nabi isaa haya adigu tali iyo waxa boosasi hargeysa in qaraxa ka ilaali waa dhul Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed ku nool haw man hawiye hargeysa jooga haw man hawiye boosasi jooga ana hadda qarxin gurigaan qarxin lahayn aniga dhulki banana budlaan waxay ahayd meel faaruq ah 90 maanta dayaxay tigtay hargeysana waa ogeysay ahay meeshii caasimada geeska afka ugu qurux badanna today meeshii taagantay waa u jeedaa markay hawiye alaabti galmudug galmudug la geeyo alaabti geesaha ka timid geesaha la geeyo xamar xamartii loo keeno alaabti maxaal dhahay maxaal dhahaa dadkii tumen jiray ii sheeg shirka dadka marka la keeno ay xamar xamar noqonay elaris لكن mid baa ku sheegay hawi isma qarxiyo hawi isma dilo hawi waal qarxiya laakin asa xiriir waay asa connection sameey waay asa wada jir sameey waay in la qarxiyo maanta aad baa aan baareynaya beesh hawiye gabadhaas anigu waa ogahay meeshaan waxa keenay daroodima gabadhaas keentay walaal is qarinaysa maane ani waalay a ani waxay qarxiyo waay isax iyo darood qarxiya aniga taas arad ku sheegay inkastoo gabar ahayd aan la doodi karin marka ani isax iyo darood baa qarxiya ani runta ii sheegay Soomaali ma fahmiisan Soomaali inta heer ka gaar laadaan waa ayga لكن انت فوضى صوته وكاغا برو صاحب ونوك صوت دخضاني دخضان كسو كرباش رنيو حبدا داروذي ساقاس كده لخابك وهاد ليس وجيدا فانت هاي كسو هذا اللي مرسا دطلان بيراء مقدشين عايقاس كلا عد كلا اولو قدو جوجين امانا ولا اساق ولا داروذ مقدشي ذا اجين دي تقرحاس 24 هابرس كده عايو dadka soo abaawul waa daarood ma faanti ku soo kirbaash ku soo ku soo marka anigani waxa qabaaniyo Soomaaliland way go'day anagana si Soomaaliland u go'een anagana u goono wixii caasi wax ka qaataan ma faanti hawii ixtiraaf mar walba hawii go'ni noo ahaa Soomaali mar walba fiibiyaan walaal faanti hawii hadoo go'ayo taram anii soo isaaq miya aniga inaad dhaho taram oo ixtiraaf si ma dhacayso ana ixtiraaf xiray ani gal shiinaysa ay qaanu gal kasta ay qaanu hawiye walaal dheer habar gidir baa ku filim gabigood ba hawiye kale ka soo tag ma fahmaysa abu inuu mursala dheer hawiye fi fahbiin iyo aniga fi hawiye waa taageersanahay cidi ka soo horjeedanay inaa ku jihada diyaar waa ma fahanti jihada diyaar u tahay wal jihada diyaar waa ninku ku horeeyaa u jeetamay hawiye iyo ani ka bogtanayo
madaxda ugu sareysa al-shabaab waa daarood waa la wada yaqaanaa nin ugu dambeeya hadda la dilayo waa isaaq ma fahmtay kala saara habeeniyo habeeni kan ugu hooseeya iyo kan ugu sareeyo inay jihaadma diyaar u yihiinyo gebigoodba hadduu muqdisho qarax dambe ka dhaco anagaa isqarxinaya hargeysa isku qarxinaya oo wallaahi bilaahi talahya war nin ugu horey anaa aniyo gaarigin ii soo buuxiniyo garowna dhexdiigey naa calaa shaydaan ku yaalayayaa fooda qarax kicinaya waa duu qarax dambe muqdisho ka dhaco magaca ilaahay anaa dhahayo anaa daawad u marinaya wir muqdisho qarax dambe ka dhaco gabadhaan hooyooyinkeen baalbaabiya ilmihiin baalbaabiya anaga damiirka maa ka dhibin dhalinyaraa leenaha dad baa leenaha horyaa waa saas bro, waa saas ku soco aniga barnaamijku hagintaas gabadhaasina waxa uu sheegaa oo hadalkeeda ku darsanaa muqdisho waxay leedahay muqdisho waa meel caana ortko habiya lagu wada ka saara caasimadu way tahay soomaaliweyn way wada joogtaa beenteeda ma ahan laakiin dadka magac ku leh ku shabadaysan waa la yaqaana haddii been la sheegin ma fahanti anaga goboladuna waa degnaa muqdishona waa degnaa ma fahanti muqdisho dadku leh waa habiyo war waxbaanoo kala saarina war kan ugu hoose walaa kan ugu sare dee habiya meesha habar gidir leedahay abgaal way leedahay ma fahanti meesha muqdisho leedahay abgaal way leedahay waxba aynu kala saarin isaaqba kalama saaraan daaroodna kalama saaraan ma fahanti hawiyina kalama saaraan hawiye kalama saarno muqdisho hawiyaale hadduu abgaalley waa walaalkey waa nin ii sheeg maxaa lahay walaalo aanahay waa nin nala dhashay anagaa leh inuu kaa leh u sheeg diya xataa iskama qaadan anaga daa isdilno anagaa isdilne ma fahanti wixii kootanayo cagta ku jarin oo afweyne sidii loo buri way arkeen haddii afweyne sidii loo buri ay ku quuso waayeen waxa waaye wixii joogan ee farmaajada dabada leh aan dowladdan nabad iyo nolol ma taageersanay qeyr maaxiga waa nin habiye ah ma fahanti waa nin walaalkeena laakiin farmaajo daba socoya farmaajo wixii daba socdan daarood wixii daba socdo cagti koosni waa niyo runta waa la cadeeya run ilka waa la cadeeya ma fahanti nin habiye ah laandheera ah cid ah xaniye ka tuugaayo ma lahan muqdisho si raaxalaa ku seexanaa si raaxalaa noqoto kaca anoo isaaqii daaroodii qarxinaya haddana waxaa u jiftaa sidii trump oo kale habeenka muqdisho u jiftaa wallahi bilalaan dhe muqdishina farmaajo madaxtooyada waa lagu alaaliyaa ma fahantay madaxtooyadaasa ku jiraa sida cabdulaahi yuusuf oo kaleo diyaaradda hoostiis loo soo dhigay hadduu filinka badiyay ma fahantay wallahi bilahi talahay actor maqashiya fiiri ani dhigayso wara fiiri xasan sheekh shariif soo madaxweyne abgaal soomaya nin hawiya sax sheekh shariif soomayan sidoo kale ama markay xilka dhiibayeen ama hadii ku daatay ama hadhii ku daato waa maya farmaajan xilka saasa ku wareejiyo marka waqtigiisu dhamaado nin hawiya ku noqonayo muqdisho hawiya farmaajo xasan sheekh maxamuud xiliga wadanka habanayo si nabadu ninka asaga wuxuu damacsan oo oga aniga wuxuu damacsan waxay tahay inuu hawiye burburiyo wuxuu hawiye u kala burburinayan waxay tahay inuu meeshaas ii sheeg maxaa laa beesha hawiye cadowtinimo dhex dhigay abgaal habar gidir morsada u kala saaro laakiin hawiye sidaas kuma kala goyayso dad anagoo kalaa ka dhalanay akhli leh maskax leh wada dhashay walaaloobay aniga abgaalkeyga kayga xun kayga fiican kayga jiran kayga waalan kor madaxay bay ii saariyeen hawiye kan waalan kan xun kan doqonkaa madaxay i wada saariyeen ani asalaamu calaykum saaxiibkii soo dhawaa waa kusoo dhaweynayaa nin fiicanaa tahay oo dagaalamaayo horta waa kula qabaa 4.5 qarax in laga dhigay ma garta laakiin saaxiibkii aan ku weydiiyo goormaa dhalatay sanadkee dhalatay aniga sanadkaa dhashay waxaas kor uu baxa nin dhalinyaroo dagaalamayo hooyo la dilaya ka xanaaqsan baa ahay maya iswareysano hooyo in la dilo xaq looma lahan walaalkaa in la dilo xaq looma lahan laakiin adiga oo dhashay qarax inay ta maanta dadka hortooda lasoo istaagta anigoo reer hebela ani oo aa og tahay dhibaatada laga soo maray muxuu ahaa qabyaalad horta taas waxaan u malaynaya waa kuwa ayaan daro because of waxaa laga yaabaa inaad joogto xamar maa joogtaa mise dibida joogtaa aniga ani muqdisho jooga brad muqdisho ani ilima qarxinaya aniga doodaya aniga
أني مش دكتي دكتي جوجا بأمر بيا مقدسه جوا ساعة. Exactly واقول لك بقى قرحة ميدا ميدا واقول لك إن لقيني مقدسه كلي لقي قاضو يا لكن إيش السبب على ربع السبب تان كوي دينا يا أدي أدي ما فهم سنت هاي واي مقدسه كلي لا قرحة يا مقدسه كلي وحلو قرحة بهاي هاي ده أنا جارب أجره هرت ميد والو أنا كرا ميد والو أنا كرا خالص لكن رجل الساحب ميد والو أنا كرا تلو أنا هنا هاي مقدسه حلي وعاصمة الدولة ده دجن غير ما قالوا يجوا Okay. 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 ilo le wajir duksi quraana mishaajid la qarxinaya marka ogaad in beesha wi loo socdo la diri ma xiligaas ogaadani duksi quraana firi duksi quraan dadka qarxiyay ilmo yar qarxinayo markaas ogaad in hawiila ataagayo hawi personal attack lagu hayo xiligaas ogaad xiliga afurtan wax xiligaas ah okay aan ku wara masaxibkayo horta in magaalada muqdisho adiga hadda ku nooshahay magaalo caasimada waay waa magaalo Soomaali oo hantideedii iyo madaxtinimadeedii wax walba isugu keenay hal mid madreemaysa inaysan Soomaali kaliya ahayn dadka dhibaatooyinka ka wado oo ay Carab ku jirto oo ay ku jiraan wadamada dariska sida Ethiopia Kenya oo ay rabaan Soomaali inaysan deegan sharciyeeyay qofka marka live-kiga soo qabto wuxuu qofku yaa wadiyaa qabiirkaadu yaa aanu kula kartamay la taaruf no waa mahadsan tahay aniga en I don't know lahjadeedina ka garanaysid laakiin aniga adiga Muqdisho aan kugu la dhashay laakiin ma joogi hadertan Muqdisho ma joogti laakiin qabiirkaadu u baahanay lahjad la yaab ina adoo isha buldan ku soo kartay aadan ahayn No. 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 Ani ani muqdisho ku dhashan kulay. Samada garno. Isbitaalka dawladda isbitaalka dawladda hadda isoo cishay banaadir aan ku dhashay. Samada laakiin hadda waa ma joogi kuma nool. Samada garno. Laakiin hal mid ah rabaa inaan isla fahanno. Banaadir ku dhalo ama Madiina ku dhalo ama Digfeer ku dhalo ayaa tahay miiraadi. Actually Madiina waa degana jiray oo meesha ugu dambeysay markii dambe ugu dambeysay aad deganeen way. Samada garno. Adiga yaa tahay bal qabiilkaada u baahanay. No dia an lahjadeedii kama garanaysid miya adiga waxa ahaniga luqadeedii ma ka garanaysid aya lahjadaada fiiri biyo shaki ugu jira laakiin ina hubsada u baahan haya ta afkaad miga sheegi kartid ma jira maya qofka waxa la raamad qana marka qabiilkiisa daa garanayn hadda markino ya ina luqadiisa ka garato adiga waa sheegatay moqta waxa tiraa anin nin reer hebel ahay ma fahantay laakiin ani waxaan jeclaan lahaa lahjadeedii ina ka garatidno maya lahjadaad inkasto fiidhiiso lahjadaad dhigiso lahjadaad anoo qiyaasi karo laakiin la saddex qof saddex qabiil baa ku milay ama saddex qabiil okay inta khaldam ila ina afkaad iga sheegtay u baahan aanay aysan hada qabiilka inay sheegtid diideysid waa ka socon kartaa barnaamijka hor u gudbo maya waa maasantahay saaxiibkii waxaan ka jeclaan lahaa inta qabiilkayga adiga live kugu sheegila sida adiga aad u sheegayso kale ina lahjadaad inta ka tareenta ka socoto okay mareexan baa tahay muqdisho waxa ugu yaada en waa fiican tahay hadal fiican waa laakiin aniga kuma dhihin mareexan ah okay the shake ma maqlay اني ماشي انا وحو سمعنا لكن لكن لهجتي اذا مريح لا فيري لهجتي اذا مريح ما كان موقع عمل ما فيري لهجتي ام بهني ايات الشيء سعدي ماشي نجي كان خبيرك مكتب نو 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 وحان جعلان لها ان لوقده ان وتعمل اكي جرتنو سو مركاس ادي سيده او شيغتو كلي معقول واي ادي وا شيغت فاتر انا نين هويه لكن ما كو سي ودينا وحا كتاي لكن وحا ربا ان اني ادي كبد هذا سببته مقدسو لو قرخي او هويدا ولاشا لو ديلايو وحا كيناي ان كبد هذا وا كولا قبا 4.5 بالك ان لا ديغو او غرو قيب لا جيي هرجيس لا جييو اكسمايج لا جيي باي دبل لا جيي او مقدسو كلي ددك ان لو ديل لكن سي وحا ربا ان اسلا فهم ما دامو دد دال يران نهي مخي تahay سببته مقدسو كليجيد لو قرخيناي نمبر 1 وا كو شرحايا دقالها سومالي و خو كسبخا مقدسو dikada Soomaali 8 million laga sameeyaa samada garano waa meesha oo dhaqaale kasba number 2 dawladda wasiiro aan madaxweyne raisul wasaare cid kasta wasiirka arimaha dibadda wasiirka arimaha gudaha muxuu joogaa meesha la dhaho muqdisho beesha caalamka safaaradeed xageeyaalana taqana xageeba muqdisho taala samarka waxaan rabaa inta adiga qabiilka kaliya aad fiirnin inaad dhinacyada kalena fiiriso hadii maanta la rabay inaadan dadka ka harin oo la rabo dadka inaad ka harto oo aad waxba noqonin waxa la raadinayaa si ah okay tamra ka dhagal waxa tiri muqdisho beesha caalamka okay ma beesha caalamka safaaradooda masajid ee dugsi quraan ay ku dhaxtaala su'aal ku wadi good job that's a good question dawladda marka in la fasiliile rabo masajida sheegaysaa in maxalli jir dugsiya sheegaysaa masajida la duminaaya because of waxaa la rabaa in la tuso meesha nabad inaysan ahayn oo beesha caalamka aysan ku soo hungoobin fiirsay hadalkayga dhageyso
أدونك سالعك وما بيحيو هذا فيري سامالي العك بدن على سيا مجرى والجيا مهرجس والجيا ما بيدا والجيا ما كسماء والجيا العك السامالي للسيا من وحالك هنا مجال المقدسه ما دام مجال المقدسه لك هنا وح والبا وحال ربع أو الجلطة على ما يأين لتصدقك مجال المقدسه نبض إنا سنهن هذا هذا فيري وح هيستا إن أو الجيا بعينا هيستا شقائل أو ريركين شقيان أو دولد وشقيان ما هم لنا بيدا بيك سماء هرجس إن الجيران ده أو دولد وشقيان أو وزارة أريمه بودها وزارة أريمه دي بدأ إن على وزارة إسبورتسكا وعركت إن مال استوى إيمانا مارتشان إيه تبان كون إسبورتس لدعونا مجالوين كله مايا مقدشة شرق تبقى هاس كون هوية الاستبراد مقدشة أنا اللي يدلي دبقي دم هراك لسا رطع في عنالي فرماتي وحي ما خبطو قيران وحي ما خبط أنا لابد أنا بعرف سكيم دامان لكن هوي كلام سارة قيران فرماتي سكيم دامان لكن هدا دي لقى هلا قبيل هدي لقى هلا يعني قبيل قيرا كتاجر يعني مفهوم صح قبيل قيرا كتاجر يعني قيرا والله بالله يطلع لقى إن هدي خبصو طرحان أو يكسر رطع في عمته مايا هرت فيري قبيلك وحن ماهن قبيلك آيات قرآن وجعلناكم شعوبا وقبائلا لتعارفوا أوكي مهما لكن هذه هذا قابك قبيلك وإيش كانوا يسوا وحارب تعددنا إنا كفوا جيسك كون أكو سدوا ويسكتوا في رسالة هذه هذا لتعارفوا كماهن وكدريمو يا مكتئ إلا لما ما نيرا مايا كماهن ده كفوا جيسك سوا حلا ذرير هرجيسو ده كنا خرحيان واي ذرير هرجيسو ده ما خرحيان هرجيسو وجاو ده دو حد يرفع عن الرجيسية في رس حد جبين برامج كحد جبين قف أسواق بتي وكه اللي أنا كأسرع مفهمي سأ أنا كيسان أتلاعي مفهمي سأ فكر كذا قف وح هاي كذا فكر كذا كسر حد هذا no أنا فكر كي okay thank you so much أنا فكر كي جان كوشجع هذا إن أنا يراتها مقدسة جوكتا عفوا ما دمي ستي وايس أجناني هذا أنا هدرتان هدي وح عن إلهي وما كان يا كارن دبده كلا صباحا إسبيتال كان إيبنا يا هذه محل إيبنا سأ قبيلة كشكينو سأ إيش أقول حد إيبنست أنا ها شكر حليب ده no هذا كان كويدي فيري هذه قبيلة كشاكينة سأحدثها في رسالة قبيلة كشاكينة أمرا كان عشور علي عشور علي غلا وحكست علي غلا أنا عشور نجيب أيوه وما أنا بعني إنك سياسي لو يري عشور علي غلا أنا مقدشان أنا على ماشي أوكي هاي أتاي عشور علي غلا وحكست أكو دي بدول من عشور دي بدول ما أقول مسمى أقول no good وافي عنتها من عشور دي بدول من دول ما أقول واحد okay وأكو شيء يا برادر كي هنا إسلي سنا في عن وحنكون هاي صاحب كيو إن ماشي حدة قبيل أكوك عنا صدقك على ذا أنكوا هوية مقدش إسكال أنكوا هوية سانيلينو إن كوا دارات كان خيان إساق أنا خريان رحوينا أنا خريان فيرس ما يفيري دتك وح خريان تدحون واي دتك وح خريان دت أنا وناك ربين واي هرو مرة مرة بندور هذا لكن فيري وحلاقيه بقى إنا لندوكسي إسكولين هذا إنا لقيا وحبرشة هذا ما يسني عفوا الآن إني كويس لقيا بقى وده بقى بورت الغوة تمي إتجرب سنة تلاقيا بقى ماشي أنك وده حل لهن أزيد دلني راهن شدال كده الصومالي للصوصارة أنا أدي عربا نقول إن عيارة قادن لهن صوما ذكره كميسيا قادن وانا لوش قين لا لكن أدي يا واحد دبده كده كنت قبلنا كشك سارتا سامرك هنديو يو كنت كوشجع كنت كوشجع أنا صوب ثلاث بالوحيد قرح فور بونت فيف هنولي قبل كست فور بونت فيف بولي ولا كلا أول سريع صومان أنا واحد تاجنا مش قرح اللي قد داو أسين دي قرح اللي قد داو بختش ضد باله ضد كدك إن حتى شتنا عسكر يعني في قرحيني هوية على مقدسه روتا كله يعني no فيري فيري إن مجالك استو عاصمة المركات تهدم مجال النيروبي لده هاي وعاصمة ولي جاينا تكتيما خانو مجال الناس حكونول إن أفريقان عدان إدول باكونول سمع قرنو قبيل شيك تملحن إن عاصمة لها كله أو أدون كنا سيدو كله واي عاصمة والله كله بدنا كنا بدأ أبن وصورت كل سأشجع سو حلقة لا أديك وحلقة لا مركا عندك القاضي أو ويناتي دريسكين إن هوية هاين أو أتراضني وماشان أنا كأسكله بنو عدنا لله ما بلهب ما فاهمينه وصورت كل بكاسة مركا عندها كله قاضي وح عركتي واي مقرنو لكن سي مجال العاصمة ده سيدان دبغيد دير وغير السنة سي إسكولة قتلة لغير السنة سيدان جامعة لغير السنة قبيل ما دبغيد هنا مركوا يا هرجيسة ما عيرنا إن جرو ما عيرنا تسماي ما عيرنا هذه فيري قديدة سي قدم وقش صعب أقول لك أفتمو قديدة سي قدم وقش صعب أقول لك أفتمو أوكي قديدة دبغيد كاقش صعب قديدة دبغيد كاقش صعب قبيل كي ينبون إنا قبيل كي ينبوني مرتي أنا راني ريري بلا هاي إيران هاي وأنا حمرا كل شان كله يا هذا جنيه إسبيتال بنادي لا كل شيء هذا نادي جنين جن هو وذاك جنين مدينة جنين أنا كسان كله هلا فيرنا خناي حمر دتك حمر دتك الوالي خناي دتك اللسان وما الحمر دتك الحمر والي خناي دتك اللسان وما حلان أنا يريج رحين بعد أحد جن رحين ضغ إلا الشيء أحد جن وجرير بعد أحد جن دتك فروض الملي صاحب إيه الشيء هذا صاحب no no أنا يا فيري هذه لوقت إذا جاكر ويس فيري أنا لوق أنا مجعل قبيل ناشط أنا نبدأ يراها إسماعيل نما أقوم صناعي أنا هذه ورالي أنا هذه هنا ورالي
aaminsanahay ina aniga adiga wax walba ku heshiin karna aaminsanahay ani marka inaa qabiil kugu soo dhaweeyo ma rabo inaa qabiil kugu fogeeyo ma rabo ma garatay laakiin si waxaan rabaa ani ilaahay quraanka suu ku yiri fiiri dhigayso qabiilku wax isku garto isku raasado hal isku dilimo dhin aniga maatiga qabiilka kugu dilay qori ku mooto qabiilka taa bis ii sheeg aniga aniga meeshaan waxaan xasaarta ka hadlay anaadi qabiilka jirta ii sheeg fiiri ani qabiilka waxa uu carra ku sheegaa ani qabiilka waxa aaminsanahay waddankeen inuu dudumiyo inuusan wax fiican ahayn inaa qabiil qabiil isku dagaalna inaa qabiil qabiil isku buursanay inaa qabiil qabiil waddankeen u dhiga samagar marka umay waa maadsan tahay laakiinse saaxiibkii waxaan jeclaan lahaa nin dhallinyaro ah tahay qabiilka ma xumo ma ku dhahayo qabiilha totali waa xun yahay laakiinse qabiilka maarkino si fiicana u isticmaalno aan ka shaqeyno sidii intaa horumarna maarkino a iskuol free ah u heli laheed jaamacad free ah u heli laheed oo waddanka ah u dhisan laheen oo aanan adiga aniga aana isku qaban jaamacadda friiga intee taalaa oo cusbitaalka friiga intuu yaala oo caasimadda friiga intuu yaalaa siyaasiyiinta hau yaala daba dhigtay maalin walba soomaaliya attaag baa ka jiro ani dowladd maadee dhaa dowladnimada u baahnaa calankaasaa iga badan qabiilna ma aqaan laakiin haddii la iga badbadiyay aniga tolkayga la dilayo anigi tol baa ka dhashay tolkaygiina waa difaacanaya laakiin haddii soomaalinimu lagu dhaqamayaan diyaar hawii wuxuu diyaar u yahay in soomaalinimu haddii jirtona soomaalinimadu qaato hadday qabiil timaadana dadka iska celiya iska dhiciyo no saaxiibkay firi nin fiicanaa tahay nin wax fahansanaa tahay laakiinse waxaa rabaa mataqaana calankii xabadka kuu siran waxaa fogeynaysaa dadka hargeysa degan waxaa fogeynaysaa kuwa garowa degan soo kama fiicnaan lahayn ciidankanaga intaa dhisano nimanka afka duuban leh dadka xun inaa iska qaban isaaq waa dad nala dhashay walaalaheen dad nala dhashay walaalaheen ah mareykan baa been u sheegay dad nala dhashay walaalihii weeyey maraykan baa been u sheegay kanadian baa been u sheegay waxaa la yidhi soomaaliya waa in ictiraafaya suga ma garateen haddii walaalihii isaaq la ictiraafo leh oo waddan gooli noqdeen waddan waddan weligiis buu ka go'i jiray waddan waree soo suudan waxa ugu dambeysa umalayna had suudan iyo soo suudan waa kaa go'een waaawadanhadda soo suudan waa cagta shidaalkiisu wataa dhulkiis macdan buu ka qodanayaa dadkan walaalihii isaaq ah isaaq ma dhihi kara qabiilo badan baa degan somaliland walaalihii somaliland haddee go'aanna oo waddankooda ay intaas soomaaliya intuu qub io qaacda muqdisho horyaha muqdisho markay toban sano laisqatinayay toban sano ugu dambeysa muqdisho markuu qarax ka dhacay isaaq nabad somaliland nabad bay ahed isaaq ma dhihi kare somaliland nabad bay ahayd hal qarax muus ka dhicin waa dad wax qabsaday waa dad wax hormaray waa dad lafood wax u qabsaday haddii maanta la ictiraafana ani waxaa aaminsanaa caasimadda muqdisho ayagaa laga dhigay ayaa ku goonaaba aniga no laakiin mid ogow hargeysi hargeiyo muqdisho isku mid maahan muqdisho waxaa waaye meel oo waxaa waaye nationali ah waa meel international oo soomaaliya oo dhan ay maato laakiin hargeysi waxaa laga yaabaa inay degan yihiin muxuu hal famil oo iswadayaqaano sama garno laakiin hargeysi waa meesha nin caddaana oo ka socda norway sweden u s a ka helaysid sama garno taasay ku kala duwan tihiin waxaan kusoo gabagabaynaa saaxiibka firi aniga adiga laba ninoo dhallinyaraa nahay samaad garino aabayaasheen qabiil isku laayeen oo dalkii burburiyeen oo caasimadii afrikaankii kale adiga hadda waxa laga yaba ninka adoonka inaa u taqaana adoomey laakiinse wuxuu ku yaqaanaa wariyaa tuugsado ninka etoobiyaanka amxaara u taqaanaa laakiin calana u taagan safaaridiisa oo shaqeynaysa adiga hadda basaboor kuu shaqeynaya ma jirtaa caawa oo meeshaa rabta aad ka degi kartid maku jirtaa aniga firi basaboorka firi ani ma bari qofna ma baryani keega soomaaliya fiisa saarna meesha raa ku adi kara no kuma shaqeynayo soomaali cidda aqoonsan male uganda ugu sokeysa wuxuu dhahay ma aqoonsan limiceliyani wad sharci qabta male timbara oo hawiyi ma saaran oo meel kasta lagu maraa oo firi meesha timbara hawiyi aan saaran maa mid soomaliya ku dhufana saaxiibo oo adduunka dhan lagu mari karo kan soomaaliya dhegeyso kan soomaaliya soomaali wax lagu qabsan waay saa soomaali afarta sana or siyaad soomaali wariyaa siyaad baraa ka qustay siyaad baraa ka qustay siyaad bar baa dad ku dilay aakhiraadi lagu cadaabayaa dad ku dhameeyey soomaalima aa raadino war soomaalimaa naga weyn war ka joog war ka joog war ka joog soomaalima intaa la raadinaya haddii maanta la waayey brother okay ani firi laba dhallinyaraanahe ani adii maa raadino intaa shidaal qodano saaxiibo oo kambiniyaal keenno ya oo naloo shaqeeyo bakistan iyo maxaa la jiri hindigan iyo indonesiyaankii waddankeena intaa keenno markino oo shidaalka soo qodno meesha aad dhehaysid hawiyi isaaqi daarood maa naloo shaqeeya caadi carab iska noqono saaxiibo oo kala kacsano oo dabaal okay carabta kama wada inaa ayaga u ekaano soomaali maxaa ku mideenaa meesha mideen ma taalaba saaxib meesha mideen ma taalaba ani waa la qarxinaya anaa li ataagaya maxaa ataa anigi meedkaygaa gurtaa maaa mideen de ciidan xoog ciidan ha dhisno fiiri waddanka ciidan ha loo dhiso dhegeyso dadkii liga dilay maa daaweystaa mise anaa wax mideeyo anaa wili dhaawac anaa dhibane
ماي فيري كان ميم كاد ما سن صاحبتي انا في عنا تحي وانا كل قبا لكن سعيد سيدي لو ديسلا او قرح لو جوجين لا ان لغا شقيه واي او نيمك افك دوبن لا يكو وكل قبن لها لكن هادين رير هبلان كو قبننا واحد شباب كيو شباب مجري امسنا ان واحد قرحني واقان نو سومالي دن واي علي ديره يا واي علي ديره يا واي ديرو ني ودك اني دكان اني اني سانق اجلي شباب نو يا واي الشباب ولا قصدر وحا ايمان كو داعش degeso shabaab habii walayahay shabaabka habii san asaata shawaayay asaa muqdisho sagaashay qarax ka dhiciyo asaa maamul muqdisho dibaabiyo shabaabka habii hada habii shabaab malahan waa ka wada baxeen way arkeen dibku lagu hayay daacisha soo galay way arkeen boqol iyo wal wadan fad meesha qadiib ka jirta ma fahmid shaqada buurta saaxib shaqada buurta ilmaha korso oo ogaa siyaasi mitid walaal ka dareemay Soomaalimada ku weyn laakiin goormay Soomaalimada meesha maata Soomaalimada meesha lagu maayo faral lagu maayo saaxib saaxibke waa ma santa saaxibke in fiican aad tahay laakiin waxa rajaynaya in aan si markaa shaksinaayo brotherkii ay may okay aad ku salaam ku salaam ya saaxib aad ku salaam ya marka muqdisho qarax 4.5 la wadiyo muqdisho qarax 4.5 geey budlan hal geeyo ee hal geeyo konfur galbeed hal is qarxiyo hal is baabiyo muqdisho kiri doon walu qarax ka dhicilay yaa iska yeelin hawiye xamidoobo hawiyaha walaalobo hawiyo indhaha u furmay waa wadadu ku walaalow la habiye ma fahmiisa marka ninkan baa soo qabanaya waa ku jaro ku jaro ku jaro mareexaan oo iskhirinayay walaalkay laakiin marba inaa ku ku dheereeyo okay sim baa soo wacaya siman ninkan mareexaan boo iskhirinayay laakiin marba inaa ku dheeraaday ku dheeraaday oo aduu islaam yaa salaama ugaas iyo waray بخرت سودا واخا سكوارا ايه وانا مسعود هداي ايه نيكي غورين واكاي وعدي اها اطول سودا بعد وا كاغلياش مقدي مالو كنكرا نمدي صح كوسا سيمن مي مخلصا سيمن مي مخلصا qadka ka xun amaleena kusoo noqo fard soo taag oo kusoo qabanaya simul oo kusoo qabanaya fard soo taag qadka ka xun amaleena soo dhawaad dhamaantii hal shir garee barnaamijkan waxa la hadlayaa fariinba u diraya beesha wiye hawiye walaalow iska dhiciy cadawgiin cadawgiin halo mido cadawgiin u wada jira cadawgiin hafar u noqda cadawgiin halal jiro cadawgiin yaa iska dhiciyo yaa laga yeelin maalmo baani ilmaheena dugsiyada lagu qarxiyo dugsiyada lagu weeraro masaajidada la qarxiyo ogaasiyada la qarxiyo dadkeen wax ka olka la dilo dadkeen wax barta la dilo dadkeen cilmiga la dilo la ataago maalmo la qarxiyo xaq ma ahan qarax 4.5 aan wal dhigo qaraxan 4.5 aan wal dhigana meel kasta hal geeyo qarax meel kasta hal geeyo hal iska dhici umadaan umada hal iska dhici sheekadan shabaab ka weyn sheekadan wax kala jiro siman aad boo ku salaamiyaa hadda ima khlees hadda halo siman mi makhlasa siman dhegaha ku jira dhegaha iska saar siman mi makhlasa siman simanay mu wax ka qaldan waxa ka qalda siman siman mi makhlasa abran shi wax ka taalo maalay ee wa no nabad inaa loo bo saayiran ka wacdiya laakiin hadii aan ka hadlo xaalad Soomaaliya no meesha muqdisho leeyahay oo soo saaray sax Soomaaliya magana sax ee no halku baata dadka reer muqdisho simanay qadmalid simanay qadmalid kuma makhla siman kuma makhla daa makhla siman kuma makhla waa waa siman ma maqlo ya soo qabta hawii waa inuu walaalowa walaalay mursade walaalay hawiina kal saara maraw hawii oo dhaw waa inuu madowa hawii must unite ya soo qabta qofka ku xijinay nagasti waa barnaamijka gabo maraya ee dood kulul ba jirtay aad baa cambaareenay in maalmo muqdisho hooyoyinkeen la dilo hooyoyinkeen la dhaawaco hooyoyinkeen dugsiga hooyoyinkeen caution awe dadkii soo qaba dhaaymay aad baa u dhiirunaya arrinka asaga ah
أدبو كسلام يا هوي معان سودو السلام عليكم وكاقة هوي سيتم في عنده هوي معان أدبو كسلام يا سودو كسو عبرام شوي لما نورت انت دقيت نسوا سلام انت هين يا وكاقة ذين هوي كسو ماشان هدو حان دقيت سنة يا أذيقي وعدي ان دقيت سنة يكوده مركا دي هوي هوي اسكال مقدشو أنا مقدشو أقول الشيء صح هوي ذي هوي واي صح أبي إسكت أفبو ما فهمت صح مركا مركا ده هذه هوية مقدشة ليهين هلا جس عرضت كله صح هوي ما هي ذم الكل صار كرا ما هي مركا محا حلا مركا وهي أوكي وحلا كل شيء يا مركا حلا كل شيء يا هرتا ما خرسنت أبي مقدشة ويلي مايا مخر السنة اها اوكي مقدشة كودالاتي اوكي مؤكرا مرق هوي معان انا ولكن قبل نكوك القادينين وقف مقدش كودشة صحي ومقدشة كودالاتي هوي معان هوي دي وحاتري وهوي ياتري كل يواسك عادي يورك هذا ودارود باقود علي هوي دارود سكرل باتا صح اوقا هذا بهاي اوقا هذا معان انا وحارة وحابة بونتي وقسينة هوي مايا اذن 90% اوقا هذا هاي اوكي واسحنا يا صح واسحنا هي كولك سو جلان املينايا اوكي وحكو واجب هويو كلي لبدنا كو غلين مقدشه هويه له مر حدا انا دارود ابتيال او نكوني اما اي دوين او نكوني وحا واجب اه ان هويو او غورتو اديك بولان يو دول دارود او غورتو مقدشه اسي غورتو استاو غورا لي او غورا مي شي كرتا سا او غورا هوي واحد تري هوي المي لما كان صار كراتري اوكي دد با اسلينا هوي دد با وخي فالته مينا دد با اسك دخلينا هوي سيده marka dad anag dhalay oo waalid noo ah dhalay iska dhicina dan diray hoyse u daawadna hoy bar warshiir iyo muqdisho dan fiir abo hada muqdisho ku dhashay aniga waa ku dhashay sax okay waa ku barbaaray wax baan ku bartay dad baan ka aqaana diris baan ku leenahay sidee marka aan u guuri karnaa ma ii sheegi kartaadi sax It's not easy. It's not easy. Wa ogahay qodobka ka hadlayso dareen mid kale suuq aan ka dhex galo mid kale waxa tiri anagu waan la dilayaa meel walba dagaal ka jiro meel walba qaraxa ka jiro you don't know sax ma fahantay meel walba adiga muqdisho bisa ka warqabta laakiin everywhere no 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 waxa ka leena mesh firi waxa ka leena waxay tahay mostri waxa ka leena mesh qarax ka dhaco oo ugu weyn ee umada badan ku baabaan intee weey ishaq ma shintii okay muqdisho haddu isayraat sidii hore ma aha markii reality loo hadlo oo kala qadala hooyo yaa buldana bulda laga yaabo mar la siyaasi la taagay la dilayo oo siyaasi dawlad ka soo horjeestay dawladda way is kharijisaa way is dishaaruta fiicanuta siyaasi mar la dilayo oo la taagayo gaariis biin lagu xiray ma hane meel hargeysa wiilay ka dhacay buldana ka dhacay koonfur galbeed ka dhacay intee ka dhacay meel gaari qof ama shacab leeyahay meena lagu xirayo ama dugsi arday ee dhiganeys ama masaajid dadku ku tukanayaan la qarxiyo wiiliga intee ka dhacay oo muqdisho heen eri aniga waxaan ku hayaa 70 qof 70 nin oo meel fadhiyo 70 nin oo meel fadhiyo shir u fadhiyo lagu soo dhex tuuray madfac lagu soo dhex tuuray oo meesha sahal qof uu iska nooleen ku hayaa Ethiopian baturi Soomaalida ka la shabab qos wixii tuuraba adiga dad intaas oo maarta dadkooda bartanayo xiligaas gaalan dilise xiligaas gaalan dilise xiligaas adwaan soo weerare xiligaas shabab xataa jirin waxa jira midow maxkamadaha wax la jiray xiligaas oo Soomaaliyo dhan kamidaysnayd Ethiopian ku iska cilni soo midow maxkamadaha Soomaaliyo dhan kamidaysnayd walaa isaaq oo lahay walaa daarood oo lahay walaa dir oo lahay walaa hawiy oo lahay hawiyan uu badnaa runtaa fiican because muqdisho attack lagu soo qaaday muqdisho hawiyaan lahay qof walba hawiyaha waa liqaan dad qofki xiriyaas joogay muqdisho waxa hadii jiray maxkamadaha sheekh saliif gudoomiye xataa u hayaa fahmiisa taariikhdu qoran tahay xiligaas waa lagu soo duulay dad Soomaali laakiin Soomaali sidaa Soomaali isku qarxiso ama ahayn xiriyaas waxay tahay duulan Ethiopia duulan lagu soo qaaday fahmiisa laakiin taa hadii jirto wax ka hadlayaa nin shabaab ah meel uu weeraray oo qirxiyay waa ka hadlayaa aniga meel Soomaali hadda waayay adiga fiiri hadda waxa tiri dadka inaan iska saarno waayay oo aan deegaankan aan degnayn okay yaa ku tilmaamaysaa marka qolada aan ku tilmaamaysid inaan iska saartiyaa waay qolada ku tilmaamay inaan iska saaro aniga hawiyaha hadda hawiyaha kala saaray muqdisho aanale
مفهمي يا كسار لي مركز برسامبل يا كسار لي داس لا ديقة وحان المخدشو دلندي أنا اللهين وحان المخدشو هذا يا كوت المامي ساي قس قفك كوت المامي ساي وحان هويه وكسار لي وريفر ما كلا ساري واقل دنتا هي تاس وحاس وحان كاية لنا ماها مفهمتي أنا فيري مخدش هذا أنا كاحي أنا وحكو صبرتي أنا عشو وحكو صبرتي مفهمتي أنا فري لي وصل داوي أنا ويل يري ساعتي you have to follow us أنا جنب دمك شدوا هذي مفهم يا سامي يا هذا الشك هاي سالك أنا ريالتي أكو هنا وح ريالتي أنا مقدش أكو ده شيء ديسو مقدش أكو ده شيء ليو جذي وليين أنا يا أفجوي واتقنا ملنا فيري هذا فيري هذا أنا عند فيري هذا أكو قياس عنقي أكو فعتي مفهم يا لكن أنا ريالتي أكو هنا لكن شك مكو هاي مفهم هذا ما أكو قياس ثاني يا هذا لا تلا تلا بس أنا جرتها ويل يري ساعتها مفهمتي هذا تجاه وحكسته مقشي هاي لا أبا وحكوا شكينا مدرس عيالك وحكوا شكينا قدام مفهم لكن تاس ميال أنا أنا كي يا هاي قص هاي لا تيلا وبيجر هاي قص من ما ويل يراته anyway سجاشن كي إلمي سجاشن وصوب دوت كل لسه دوت كل بيكون جرتها لك وصوب عاد بس ولا حكي له لكن ما نب ملها أبو وحواه هنا أقعد وعي صو مقدشة دل وين كده حسادتك مقدشة دتك أنا كده حس أما هوية أما دارات whatever إن هاتبو مقدشة أنت كل أنا تأذيك مساركتي ده ترى هوية هكثر ما من قانس شكل صاص مقدشة صح كسعة لكن هذا is not easy أفكر كده سادتك على إسكسار لكن يا لسارة يا سلدينا يا سكوت المامة سا هذا الشباب أشيء جزي قال ده كوت المامة سا شيء كرت دارات ما الشباب أشوف أنا علوا يسود دولي علوا بس أنا أتجرن أي. يا كنت الماما يا كنت الماما يا هو كان مرك ولا لو سارة دتك سنة بحر وإنا أقعد خوف كأسك سارة تنا أقعد تدوم. أنا واسجعله أنا واسجعله أنا اسمه خرحني يده لكن دتك خرحني وأنا أسك سارة. في ربو وحريالتنا كالش لف عن بنتنا قبس تدواي إنا لهدد دتك سنة نبي قرضة سنة نبي سنة أسك سارة رواي مفهم لكن دارضة دن الشباب معها. أوكي صح يا ما هالشباب ودل أنا لو كنت جرنا أوكي حبو أوكي حبو أوكي حبو مايا بنتك لو كويت حقلني حبو ماشي أنا والدو ذي ضل عهد حماك المجرم نبك المجرم أبابلك جوجي نبك جوجي أنا وأكون دلنا حمر مبدش وأكون دلنا بكب بحيل ندل وما بحيل وأباكو برناي حندرتي أنا كنت دوجن ما فهمت ترتيب هذا ما فهمت وارس لو هذا الشيء دك هو وذا جد أنا جن وحنا علينا الناي ما فهمت علينا تاس وحوكل بحنا الدارات هوية ورسل له الشيء ما فهمت ده لو موصل بحاي تاس أقول أدوك بسلام يا حبو هاي السلام عليكم لعليك والله ما شاء الله قفنا يكسب عيد محمين محمين ميس محمين قفنا يكسب عيد سمني وكسوا خبنا عدك وكسوا خبنا يا سمن وكسوا خبنا يا وكسوا خبنا يا سمن مخلصة ولي خدك مكحمي يا سمن أبت عمرك سلام يا سيدو سمن مكحمي يا ولي خدك سمن سمن عاود خدك يا سيد مسألة مركا والله ما شو حكي ضد أذى كان على هذا لم كلي رأس هذا قفل الباص وقبطي وكل نكي سأسكي دفاعي وكل كل ميت ضد أذى مركب هوية وينو مذوبة هوية وينو مذوبة ضد ولا على حزتين إذيك قد كان حسم الأوجداء هوية ضد ولا على تين استهزدينا أسخر حننا ودكينا دب لستها ودكينا إلى الشذا بس مرك علي عشان ودك هنا ولا الدارو أنا سوق خبرنا هل كنا دارو سما والله يقول هل كنا دارو كراه نيجي هل كنا هي هل كنا دارو كراه ما يا الله يا سلمك صاحب وكسلامي شعب كذا
markaanii uu dad way wada dhasheen hawiya daarood isaaq horta waa saddex qabiile laga fadhiisan laayahay soomaali ay ka degi laadahay waa hawiye daarood isaaq waa saddexda qabiil ee laga fadhiisan laayahay waa salaamin sharmaga xaggaasaan uga jeedo markaa saddexdaa qabiil baa soomaali inta kale way yasaan qabiilada kale jare raxanweyn oo kale kuwa kale waa la yasaa marka haddii saddexdaas ay heshiiyaan daarood iyo isaaq iyo hawiye soomaali waa hagaagaysaa hadday heshiin waayaan sax anugu waan garte newton kale daahir cala sow ma lacag baa loo laabay iminka da nabad iyo nolol buu la jiraa dowladda adigana in lagu soo gato ma laga yaabaa dhegeyso maho in adigana daahir cala soo inaa ka daba tegtid ma laga yaabaa oo mushaa insha allah saaxib aad iyo aad marka qofkii ugu dambeye barnaamijka soo qabanaya simaney qadka ka xun yaha ujeedaa qofkii ugu dambeeyey barnaamijka jan siinaya yaa soo qabtaa waxaa loo baahanya markaan qof daarood baa loo baahanya qof daarood baa u baahana kasedood u kulaato okay gabadhaan soo qabanaya raaqi yuusuf soo qabanaya aawe sharm wiilkii soo qabanaya yuu hay xaaji kuwa malahan sa uu soo qabtay kamrada ma horkeeni kartid way ugu dhah baalka aad buu kuu salaamaya adigana shamcaad shancad oo ku xigta abay cushin brother mar walba soo qabano qofaa kaa koreya maxaa ka waa kusoo qabanaya brotherkii adna gabadhaan dii qabsadaysa adaa ku xigo cushin waa kusoo qabanaya saaxib aad buu kuu salaamaya walaashii ku soco waa fiicana walaal qadka kaa xun ku soco abaay qadka kaa xun walaashi codkaada maqlo aada ugu xumahay codkaada maqlo aw cushin mi cushin ma joogtaa brother cushin ma joogtaa saaxib ninkaasa kusoo afjaraya barnaamijka haduu ilaa yihahdo suleymaan okay wiilkan duu joogo wiilkaana soo qabanaynaa xaaji waa kusoo qabtay brother laakiin ma keeni kastoo dhahay waa ku xijinayaa suleymaan suleymaan baa ku xijinayaa haduu joogo qadka ka xun ujeedaa simaney inaa shaqo joogtad suleymaan aa ku xijin dadku dhan ma soo qaban karo fariinta ugu dambeysa walaahi qof walba soo qaban waayo okay wiilkan haddana fiirinaya axmed cabdi qof walba cawda isku dayay inaa soo qabto laakiin waa soo qabanaya dadka qaarna waa diidan yahay axmedka axmed aa ku dayay cushin saaxib waa kusoo qabtay kamrida ma horkeeni karto igu dhahay saaxib ma fahmaysaa axmed aad baa kuu salaamayaa brotherkay ku soco waa ka qaada saaxib xal fiican saaxib ku soc barnaamijka aa saaxib hadii waxaawaa meesha waxaawaa wax ka degnaada waxaa waaya saaxib habar gadal waa ma garata
ايه كبر كرلين هذا ما كرباش كرباش عمر قدر كرباش ساحي وحي كدق لا هذا عمر قدر ما قرد قنتالكس أصعب لها عمر قدر كرفه كرد ها ساحي محاوة يا دي محاوة قصة يبقى هذا قصة واعيقة وعدار على سوامير هو ما قرد صح كتف كتف وعدار على سوامير ما قرد كتف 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 عمر قدر هذا فوضى والدهوي ولا قصار يا صاحب ها لكن أبقى لو بخرطوي وأبقى الأبقى ما قرد ما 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 عدار عمر قدر عارف بس أمري هنا لكن عدار عمر قدر يا مالتي أبقى لحسد أدبا وحنا ما يساحب وارد رد كلام ليه أبقى وحوى ودرج عريم مقرط مركا هبل قدر وواحد قصي واحد مقصي قصي ووأيجا مقرط أنا هوي عيت أنا والله عيت أنا أنا هوي واحد شيء مرة لكن ما هوي هوي دم معبس هوي دم كمال ليه هوي دم عم مقرط أنا هوي أموت عيت أنا والله عيت أنا ما هوي دم عم ما هن وهال وهال فكري هو وحمر قصة وهلا في كليب وابقرت. إيه. ودار على سوامير وجروب وطواي وابقرت ابقرت. إيه. وكا صاحب ما مقرت. والله بالله تلاه ابقرت اسمع مكرباش وطواي دين اسمع مكرباش وكل يستي. ها واحد دور دين عقلك تعيق مرة بان. دير ربان ما. حوا حالد ودقلي حالد ودقلي. هذي ما بقالته. يا. يا. ما بقالته. هذي ما بقالته. أنا الدارودي يا مانا. أوه حتى هوي عاصد دارو ذا جفاية هوي واحد كم شيء كرت هنا أبقى لي أمانة هنا هبر كذي عاصد كاميرا أنا هوي أدل أنا هبر هوي أدل هل على علاقة على وأبقى أبقى الوحوة الله خير سكرة لكن هبر كذي وحوة فاص عطوة يمكن دارو ذا ذات هاي هنا أنا أبقى تهاي وهبي نعبك هبر كذي نعبك وجرى أمرين هاي لكن دارو ذا ذات هاي أني هوي أن إسكالي لكن أنا هنا هاد واحد عيالك قط قط عملا إنه قط سوق رح هبر قدر يكتب أصلا هبر سياسي جدا عيالك قط قط حس عيالك قط قط حس ما يعني هبر سياسي جدا أكيسا وكل هذا هبر قدر رفته أولا درس مالو سوق رح ممكن أصلا حلا الله وح أولا درس الصور سلام كوا سوق رح إنه قط أنا أوران وكاه رأي برادر ما يستحب كوا من دقة كوا من دقة كله أديك أديك دكت بالا كرفت كودي بالا وين لعرفة rutul guusheega magrad digeyso digeyso ay waxa taciyaalka qod qod ku soo qoray habar gidir ya ka tahay in habar gidir ba ayaa tahay magrad waa ku aqaanani in daarada dadtay ilaaba ka soo fikiray ariga ani abga in ay caasu abga habar gidir in ay caasu abga lahay amaan ama hawiyo dhan la dagaalsanaa ama hawiyo dhan taager wa ka ma saab saab idan id marat id kaliya waxa waayo walaa ugu nasab sadin la macnaha al somaliya dilla marat wuxuu ana u saaxay abta ana ina تتسكدين inu abgal amaano habar gidir nacay ma ogeyn shaakada lama socon ilaan daarad u hay wuxuu yiri abgal waa laan dheere laakiin habar gidir waa doofaar wadanka ayay qasay brother kamila ina hawii ee kalsaartaniga abgal ina cayso abgal ina amaanto habar gidir nacayso lama soconayso man marka habar gidir dhan waa laan dheere question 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 oo soo qabanaya saaxiib laakiin kadku ka go'een xasbaysa question marka aan do ku yelan siibaalada saaxiib soo qabso أدو كو سلام يا صاحب وكاقا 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 يا صاحب يور نين عريسنا أو إكتاي كو صعب برادر آي المقدم كو تشلاي بلان هاي صبح الوقت كو صعب برادر كو صعب برامش وني هو تعاود برامش كانت سبحان بقى لصغة كودي صح مقرد لا كو صعب برادر يا واحد راح فانسين إلا هذا ما هي مقرد وأوكي دي إنه كهاي إيه خبتي تقصو ما قرأت أصلاً واحد قلية يا مكان واحد قلية يعني مقدشة مثل ذلك لا مقدشة دارات مقدشة مقدشة ما قالوا صومالية ما قرأت دارات كنا صنع صعب ما قالوا صومالية دارات كنا كسرنا صعب دارات مقدشة مقدشة ما قالوا صومالية دارات ما قرأت دارات هنا تهدي إيش بعد صعب والله بلا يطلع وراهم ينسخرين معي كورة دارات معناها. فقرة.
إله بابد بادي حق إله بوكخرنا ما هني عدول جاس تي كل عد إله وقدرت مثلا تاريخ ويا خرنت هاي لو حنيود هذي صعب هويك است لو حنيود بولي يا مقرت لو حنيود أضو كلا لو حنيود أضو كلا يا صعب مقدش قرح عني شباب توس إيه مصور عني وقرح يا شباب وقرح يا توس إيه مصور عني نيك توس لو صور أوريا سعد في الديس مجرتين ضم سعد لف هوير قدر له بس الدفاع والله سعد بدأ تغير ورتو ليس أهلا عاون ليس عاون مخريسنا واحد كده كان بنش لان قبل كمون بواحد كده كان حافظ قاعد عليك ترسم صح ما قرأت واحد كلو كده كان حرف ديري هو بي كده كان صح لبذا الشباب بكتلي يعني كل مدوق أوتي كنا حرف ديري هو بيمشلو الشباب بكتلي الشباب بكتلي يا عمل كامي لسان نب ماذا حمينا واحد تستح حرف ديري وكل مدوق عارفش ماذا حمينا كل مدوق حرف ديري يتصل ماذا حمينا كل مدوق حرف ديري ما تكلم ماذا حمينا كل مدوق حرف ديري سوسير حق ديرتي ما ريسورت ديسو ما عرف تورت ما عرف ديسو ميد اكو شيء ديسو ما يواصحنت هي واصحنت هي اي ويجران ميل ميل شباب وولجي سبنا على لا صاحن اكو حساب ريال كان ديناني ما فهم خبر كثير شباب ميل في كرام والله ما تذكر والله ما هم حبك كدحس ولا سوق يا صاحب ديسو صحنا شباب وحي خالد قدينا ديسو المينا دلو بعد أنك خذني بيه قانين هبر كذي نوح اسمه إيش سهل وهو حسيل وادارك أرني إديس أنت كل شيء نيو إديس صح قل مذكت إسحاق أشيسي يو عيا روح كوبين حافظة حدير حافظة وحليا حافظة برحلة كوبين بقرك حافظة برحلة كوبين مريحان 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 ديسو مريحان ديسو نيو ديسو مريحان أول بعد كذي باوح عند كسو ساري عبود واد في كسو ساري مقرت مقرت مكان سبعة كوفلندا وأنا لطحية وأنا لحورية أذو كلا بعد ذلك لطحية ويسحب ده مقرت مسكين كلا ورفير ليسوني بدأ كنت أقول شيء نعلا داروا هذا تين دفاعي ولا خنا صح شيء بدأت كوفلندا وصعد ما والله بالله ترى تاريخ وخروته تاريخ وخروته صح لفت صح دفاع صح ورأى درا تقرأ خبرك إيش إساق أسكت دياني سير ورقي الدفاع حرق في خرطة شق ورقي الدفاع هاي دفاع مية هاي أسكور برني سير هبرد يدور نوهر مذا إيه كسر وذيل إيه كسر الله هاي ما نوهر مذا نجد أي إساق إساق ولا داري والله تقرأ ديان كدرا جدا بيكده هاي حرق الديان لما ولي قناة صح تاريخ خرطة تاريخ خرطة صح صح مع ديسو يا رب عارف أنت ذلك حبك ما ورهيس ما قرأت waa ku soo toostay farmaajada waxa ka arad wax madaxweynaha dalka taana magarta xamar xamar تلعب عن سعد قادن تقالوا سعد كجرم بدلا ما وقش دارود ما قلاه وريد إني وسعد كأشياء سبنت لان لجميع قادن ضدك قيبة عبون ما قرت ضدك قيبة عبون إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هدا حسوا جديد
labada kun iyo fiir hadda xusuusteed labada kun iyo sideedii cabdi qadiid waa taqaan cabdi qadiid taqaan cabdi qadiid yaa la dhahaa فرماجه متخانه ايه فرماجه متخانه فرماجه واقنا مدحينا الصومالي يوي مدحينا الصومالي عبد غيد عبد غيد عبد غيد تو يا رب الصومالي انا صنع الصومالي انا اخوري وجه وريا بس حالتها انت تشنب حالتها انت تشنب لا حالتها انت تشنب عبد غيد متخانه وش يقول عبد غيد ما قاني كنت عبد غيد ما قاني may mid aku sheego okay oo ogahay taas ani madiidani walaalayn ii sheeg walaalayn daarood dhul bay leeyihiin oo madiidani waa dad wadashay dhul la wadakooda nabiya madiidani laakiin muqdisho ay la sheegan daani maanta muqdisho ay sheegan la waxay tahay maanta anada isku baabilaan war muqdisho sala la sheeganay maanta waa sheeganaya magarad marka marka sababta ku inkirta way sababta ku ilaahay ilaahay hal mar daawo faan ii baqbaqa mish ku yeesay sax faan ii baqbaqa mish ku yeesay ragas ark ragas ark ragas ark saab agush hal ma fushay yaa toban sano dhisa dhigso muqdisho toban sano hawiya qoran dhisso darado suwa wiriya oo fiir dhisso darado fiir muqdisho uraa fiir dhisso hadda fiir dhisso nikan ishay dani waad khana madaxweena cusub hadda budlan sax ma yuu nasba wardiyo muhawardiyi waxa wardiyey laba xiniyood reebtina la wardiyey Okay. So asha kuidi hadda kaayn wax erga rabonti garaw kaayn. Okay. Waani dhul ku joog sama? Sax. Daro hadda farmaajo wardiyad Burundi iyo Uganda si sheene. Farmaajo waxa wardiyey Burundi iyo Uganda soo wardiyey. Waxa sidiga ku qasay. Kostul kis mid joogte. Si dunyo kal kuma aha. Waxa ku sheegay dhiso. Hal mar dhiso. One minute. حاسس الشيخ محمود سو مدحونا ما هي حاشي محمود دافير بيسو مدحونا ما ها اخر سنه وانين هويه وابقال شب وشيكتا يا وردين تبي حاش محمود يا وردين تبي فرماجه حد تحت حنتي و هو ديف يا وردين ما بونتي او دهلنا فيري بونتي او دهلنا toban sano oo isku xigta sideed sano miyaa dhaaf isku xigta sigada bay sheekh shariif iyo xasan saxan sigada daro laba sano buu xilka ayaa kaliya labada sano saa uga soo qabsaday toban sano isku xigta xilka daro ma iska leh sheekh ma hadu ku soo noqdaa qarfa daro ما يوقف دغيسني هذاك دغيسو اوغلها اوغلها هذاك كلامو فيري هذاك كلامو ريمودو ايغونو خن دادانا دغيس هذاك كلامو دغيس اير ريمودو دادانا ولو ما يقان هذا معنى دغيسو هذاك كلامو marka hadlay weena dhigisita aniga marka hadlay weena dhigisita hadalka dhabasto okay oogala sawir wala xaniyood baa ugu yeesa xaniyaha fiir xaniyaha intu yara abesh wala xaniyood baa ugu yeesa gorre ayay waa ka jacalaa awla soo jogna ka jacalaa
جوجل ما ديلا ميدلا اه ميدلا صح ما بيك ودي لسبع ما هو هلل انا عرفت ايش لها كليه الله ابو في روح كبيره تغرس في روح اه صاحب فنطا واحد هاي ضد الصومالي دو ده الشيء لكن ماشي قد السياسه بلا سكاي يا فهد صح وغلا عاوض الله إلهي نطوى وضش فيري أنا عبد غيديدنا إيه انكرت فرماجان وأخانا لذلك عميلة يسعى عبد غيديدنا تخانا عبي دارو مورك بضي جوجي إيفانك جوجي في مجارة مورك جوجي إيفانك ما تخانا عبد غيديد خونت الشيء إليك بخ عبد غيديد ما أغاني فرماجان واتخانا ميا فرماجان واتخانا بقوس بهم دعونا في دراسة هذا الجاوب برك هذا الجاوب برك موضح لك هل سؤال بكويتينيا أنا ما إنكره، جنرال مورغ واقع. إنكره. وأنا كل أولا نير صندارود مين كره يعني، وأنا كريا دارود أكيد ترى صناري. ما إنكره. عيدين قرا عيدوا قرر يا واني وقتي السوق على هذه مش والله ما حصل انا وقتي السوق عيدت هي عيدت وقت كان صومن عيدت مورغان عبد الله يوسف رجع صدق بهاي لكن عبد الغيدي عبد الغيدي انا ما كره هو تلع عيد كايشك محله ويس يد برسومه صح وارجي ايتوبي نيك ايتوبي انا كسو قرتي وان هرجماب وان كاس نين كيري كار ماني سومال مكري كامين كيري كار وانيكي ايشيك محلها حريتي سومال سوماليد قلبت نيك كير قادني نيكي سياد بر هذا الكين كيري وي سون عينك سو علي معلني وا دغالم يعني كدامور غم باي اوكي واحد ايشيك تاع عبد الخديد ايشيك عبد الخديد عبد الخديد واني ديس عبد الخديد ديسو واني سيده مورغانو كلا هاي وانيكي صدق إن إتياد بردو مشي ذكوح مو كجري أسيء حش دار أو حش شق دار أو يسيء هيك بذ صدق إن حس إتياد بر أو كحكم تو مشي ذكوح كجري مع المورجن ولو ضرير مكذان لو كبت بعد حيل دولت بردو مدعمينها كنا عبد الجدلي وقت جاس هيتل يروح روش جارته ما لحين مجرد لا إله مجرد عبد الجديد عارف سياشني يكون وضعك مرك بري كده بمحاكيم تكشف لي عبد الجديد مجرد لكن دولة الحاسيات بريطانيا كلها عليها يبشكين ما قرأت صح ما يأدب أدوك صاحب أدوك السلام يا ملاحة صحي راندرة برانيو راندرة مجرتين بطحي مجرتين ولوكريا والراندرة لكن مالتشتان مقدشو مالنت الشكتان ومالنت قد كود بيو سوق الله مفاند والمقدشو ما ترتواك وعون الشكتان يوحوك ما قاعد كرت قلو لصوت حبر قد قلو المرسلة دقم ولا حبر قد احتمد مقدشو ما ترتين بطحوك Somali or number two, Sava, Chuga, Wash, and Magret. Okay, Addo Kusalami, Addo Kusalami, Master. Roxalami, and you suck a market. I say, when those women get a movie, Sasbu Umurmi and cover, but not in Laila, Hilala. Talk had Tariq Gidi, Nikasaga. تاريخ وعلي يقولي هي مذك الله يبلاه يطلع مر رجع لاري مذك يا أدوك وسلا مين مخلص أدوك مغلي أدوك مغلي بركر هودا نجح وما تمكته كوسع عاد كوسع ساحة وقت ما قال هذا عاصمة الصومالية برضو شو إن لقيت كملها هو ما قال الصومالية مغلط صح مرك عيال كمين تو ممكن نشاط هاي مرك عايز كده برادا ويديك باكو كاين صاحب لكن ناس خوجسو مين كقلال ديوا وانوينو نوين باكو لهاد المغرب
ما أقول حي وأقول سارت ولا هذا لكن علمية قحدة شات هاي برك عايز تدق برادا قال هذا وما قال الصومالي خيب قاعدك ضد وخيب قاعدك لكن أير قفت ولا يفي يعني هاي أيوة هذاك أنا وطه خد تري هذاك أنا وطه مقطع ما يوكوش مي يوكو سقطتي صدقنا كو سقطتي أنا يوكوش مي سبرامش كيجا أنا أبغى إن عبد برامش يكاتور لكن هو قيمنا إلى هذا إن قيمة سكدي لكن ضد هذا كو سقطت صح ضد وخو لكن أنا قيمنا يا قيمنا يا مقرت يا برادا مركا برادا بتو مقاله بتو مقاله مختشو اللي لقي حيقة ملا على المقرد هذه برامش كانت ضد هل هذا مقدشو مقاله صوماليين وقلو صوماليين وقلو صوماليين مقرد اللي لقي حيقة ملا على المقرد تاز مقرد تاسو اوكي مي مخلصة اوكو مقلها ها انكستو هاوذ علوستها كا علوستها قول كيك سوجي داسا انيقا قول كيك سوجي دا أنا يا أبو حكو. أنا كل الله جبلا مانا جبلا أنا يا جبلا يا ملعونك جبلا يا ملعونك لا أحمدوك أحمدو خلموي خلودي خلودي شوي خلودي هيا وأنا دارود ويا وأنا دارود إن هبر كبير ما خلنا خكرا ماشي ملعون سوماليا وكان نقول كراها ما نقول نقول وما قال الصومالي أكال ليا جبلان جبلانا هذا يا كأنه بيري بذان يا كأ بملحقين دارو سما بذان شو قال سما ها جبلان يدارو ذاك أه بذان يدارو بكا ملحقين سما ها وكنا قن كلك أوكي مرك أنا أخلي يا صاحب ولا ذا مرك مقدشوا مجال سما ليه بأور ها هذا نحن ندارو ذا ملحقين كأ ندارو ذا ملحقين كأ أريا كهر الدين بونت كهر الدين وكهر أخلي قاسم يقول هذا مرك هو مقال مقال الصومالي بقولش صما هاي تري أخلي قاسم يقول هذا مرك هنا جرد حنت هاي بقولش هو مقال الصومالي صما مقال الصومالي ها إنت ضرورة تمدحون كع الصوما برا أدبك وسلام يا صاحب سيدو نكسب رام شو بعد حد يقول سلام الساحب دي وحسن كل شيء مش مقال الصومالي ضوي طويل الله مدحون كنا قمر بقولش مقدش قبيله بما مدحين كانوا قرروا واحد كرباش كرباش توس وسع لكن واحد صرت تقرن على دافيري مقدش هوية على صح بقول لا نين نين هبر قدير أما نين هوية أما إيش محلها هوية مدحين كمان خو كرب بقول لا أما دي إيش جبلان مقدش الواسيد هو كان صاحب مفهوم هذا وين وصل من أقوي دينا من أقوي دينا إيه هذا حيلة ده مقدش هوية أتكلم سما مقدش هوية واي مر واي واي دارود مدحون وكنوق دارود مدحون هو نخلي وأني كان لشوك لي وأني كان درش شيء وطه شدارك هادو حكت شدارك إن لقيبي شدارك الديو شدارك اللي قتاي وأوجد وعلى سعة تعرك على وامق شيء أوكي شدارك أسألو دارود وحاله ده ودك حلو خوني عليه سمع كوسين دارود بقت لكن رونتا كل شيء يعني عوض يقر رونتا كل شيء فرماجه دول عقها تأصوب دارود جاب كيس العقو شبته haddii baahay u dhiminays half brisa kan u bixinay runta ku sheega meeshan dowladnimada ina taageerta ku dhaamayaan aniga aan darood ma taageers ii sheeg darood min bi ama darood min bi laakiin farmaajo taageersana farmaajo istaghfirullah dambi ba galay hadda ku dhahay darood ani min bi laakiin dowlada farmaajo aad ba ugu soo horjeeda ma fahad waa ka dhidinaya ma fahad saaxib darood ceebna iga ma ahan ani farmaajo da wax hadda inta farmaajo dhan ku soo qoro daro dhan ay soo degree waxa lagu leeyahay muqdisho hadda waxa daday qabab ka hadda muqdisho ma aheen mifan dadka waa daawaneysa amleena branch waxa socota amleena ah kula socda oo ku dhigaysanaya okay marka brother ani marka farmaajo dhan dhaho it doesn't mean farmaa daro la neeba hadda oo dhig ba meeshan ku soo saaraadi waxa dhal muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed ba ay u tir okay waxa ku dhayaa ka tiri Jubaland ku dhah daro ba ka tiri ay ku dhah okay ee bulan ka tiri daro ba ka tiri so marka magaalo daarood mees magaalo Soomaaliyeed mees ahayn haddii magaalo daarood ahayn maxay inin ii sheeg shaqala amnin abgaal madaxweynuhu ugu noqway waxaan ka mid sheegi kartaa arinka asaga maskaxdiin kara aad ikartaa dacwada marka hadda waxay leedahay miya madaxweynaha kaliya waxa ka dhaco garaa Muqdisho waa hawiye kaliya aad ikartaa miya tani hadalkii meesha u socdaa dafam kartaa ana asaasay leedahay miya macna aniga waxba hoos ku waxba hoos ku uma dhigayo dabcan sax
marka hadirtaan macnaha hal kaliya marka hadda madaxweena Soomaaliya hal cid kaliya ka hadda kasoo horjeedo ma garad sax ah kasoo horjeedo halka cidna waa habar gadir ma kasoo horjeedo ma kasoo horjeedo habar gadir ayaa kasoo horjeeda Abgaali marsado waa way taageersan yihiin waay habar gadir kii ugu soo jeeda waa waay ma hawiyo ka saar sax hawiyo inaa kasoo jeeda nabadii nolol ma fahamsan ma yaa hawiyo waa taageersan madaxweena farmaajo ma garad baraad rooy daarood walaan daarood mucaarada ku haya maya daacadda kalaalay midda labaad muxuu tahay caasimada soomaaliya cid laga xiga mala muqdisho waa caasimada soomaaliya yaa cid laga xigna mala ma fahanti marka badarkii budlaani jubbaland soomaali mala kala laha ma garad budlaani jubbaland xilka qaad labada daaroodada xilka qaad mala kala laha waxaas waa mala xiligaas aan dood qaadanaya aad baan ku salaamayaa saaxiib waa kasiib halka seri maya bu caasimada Soomaaliya waxa waa maamo goboleedka iyo hoos imaadaan maamo goboleedana hay'adirin iyo hoos imaadaan maamo goboleed dowladda hoos imaataa laakiin waxaan 4.5 dowladda xagee deganta 4.5 waxa la jir saaxib maanta dowladda maya suuga halka kale helno maamo goboleed ani maamo goboleed hay'ad xisaaban maamo goboleed ay xisaaban waa caasimada buu jeeyaa hoos imaataa sabab nin daarudu yiri okay muqdisho ka waxa ku yiri marka say ku soconaysa marka ararka asaga oo daarud meel madaxweyne ka noqday oo wadi nin walba wadi muqdisho habiya la ku yiri oo sheegay wuxuu yiri malaha Soomaali baa yiri muqdisho Soomaalida leh budlaani jubbaland Soomaali malahan waxaa isku fahansanaana walaalin daarudu halaas ceeb kale lama dhex taalo waxaa aaminsan yihin ba farmaajo hadii nin daarood wallahi dacwad ku dhahday farmaajo haddaa dhahay magaciisa asoo qaadid afka ku goosanaya hadduu ku cuni karo waa ku cunayaaba qab jirso aad buu ku cunaya hallo aad buu ku salaamay bay soo dhawow fiicanta walaashay gabar mujarteen soo dhawow xaalada aan mujarteen iyo fiiri seetahay oo fiicanahay soo dhawow walaashay asalaamu calaykum horta وعليكم السلام سوري وكسان هرتا ان هرتا مدحوينها كسو هرجيسو لكن انا اتلاع المقدشو داروض مدحوينها ما كان نقانا يتاسو اكو خلدانتا محاد عايدة صح صح كسان مفا انت يا محمد كسان اكو مخلا كسان horta maam inaa tiraadi garow horta maam budlaan ma ka noqon karo nin hawiya wuxuu naga noqon karo waa maamul goboleed ani maanta galmudug madaxweyne ma ka noqon karaa nin mujarteena walaasiinaya hadda madaxweynaha nacabta inaa qabiilka dhan daarood ah afka la gashid maaha daarood maaha manacay daarood siyaasad baa sugan hadda maya waxaa tirsa ee muqdisho daarood madaxweyne oga noqon karaa taasoo ku khaldan tahay budlaan waa maamul goboleed abo caadi iska dhig okay maya daarood maahan fiiri marka adiga oo fiiri marka adigoo hawiye ah oo aakan oo madaxweyne ka ahayd muqdisho oo anagana ra-iisul wasaare ka ahayn muqdisho maxaa taasoo caadi maahan Okay, halmid halmid aa kuu sheegaya haddaa hawiyatiin madaxweynaa nala siina ra-iisul wasaare wax walbaa nala siina car muqdisho nabad ka dhigta
اینا کانی هاست فردی سنا اینا وحیل وربانی دیوینا عار اینی که هشیه محاد دارود کربتان اینی که اسرائیل نیه دارود وقتی سو میو انا الله حل دیوین الله وحی دیوین با دارود سو وقتی سنا مانه اسکا بحیا با مفاد اوکی تاس وقتی دارود فیر حل هر طبعن تا ما وعده مانه هویه هد سوگل هویه مرکو سوگل بل هویه وحقا وطید آن عرقنو مفانتی هلا گار مرکز هلا جار مركز دوي له هيرادة دوي له ولا لي أدي متعير قبيل كويدا باي. كي هذا بفير واتاس هرت دقيس رنت مركا كذا أنا حق قبيل ككل يحنو. وح أتاجر واي نمها ويا واي. ها ها واتاجر كنا وانين دارودا. بينكم مشي. أوكي حشي محمود. حشي شق محمود مت متاجر سنين. أنا ما بينا كوشيجا. كل ما لس كوشيجنا. دانينا فرماجم دقيس إنا فرماجم عرضو داو فرماجم له داو دارودا محيدي ده مر. أوكي مين دام دارو هادين دام فرما جده أر أن كديه صارت أنا حش شغلة على التلين ورك ما شو خالد ورك ما خالد مفهمت مركا عد هاد هرم ده كودي شيء جاي مده حوينا هبر قدير على قد جاية رئيس سارة أبقى على قد جاية أر إلههم كود دارش ولا على يالو ضد ولا على ذيناتين أو سوماليا أر عاصمة قرحية أو ناجية أنا قواني هوس في السنة تاس علي كوما تال أنا دارو دي مصفرنا لبسنا ودي من مقدش خلاص بيكو قبته وين بحياة مقدش أنا عسكري أنا حلو خبصني تاسيد عديك أوكي فيري عديك عديك حكم أقول له هذا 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 مقدش أنا دارو دي مشي أوكي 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 مقدش ما الله هذا ويا جح عاصمة دلوقتي دي محت ما ح عاصمة دلوقتي عاصمة هوية عاصمة هوية كديكتني هوية هربان وحاصمة دارو كده هوية ما كديكنا الصومالية إسرع سنة كديكت واجه هوية لما أكون دارو لما أكون هدي واجه دارو اللي يقان قروا كديك لها أما كسمايا أبايديو أبو معانو أبو شرفي وحن وح سياسة سوي أنا أبو وليين هاي داي ما سياسة النود دي سؤال وقت جانا عندما يصنع عن أوكي ميو قشة هنا فرما جمع ميو دارود ناس هنا فرما جمع عرض ميو قشة وقو أقولها لكنها عين معارض بس ما أنا ما عين ما أفرق هذا معارض عند دول ده مجري وراني في حشي محمود نهوية سومي ها حشي محمود معارض بقى والله متغير سنة ويجا أبو معارض أنا أقول شيء جاي هبر قدر محمد خرت محمد الحوين اللي يلقوا ديدنيا ولا على معانو هبر قدر إب كلايا ماي أنا يا فيري فرماجة أنا يا فرماجة مرة تاع سنة وجرتا ليس والله رمت كل شيء والله أقسم بالله يا كورا والله إن بين كل شيء والله يا كورا ودارت فرماجة حلي تاع سنة وجرتا حلي تاع سنة بحر حلو زلو سارة وضن كأهاي فيري أنا كوش حلي قاسم ذا حوينا مو هنا هدو ذا حوينا أهلا ما تاجرتين هدو ذا حوينا أهلا ما تاجرتين الله أقسم بالله يا كور أقسم بالله دين سلام كلا يصارو أنتم ما حوينا قبتح تعالى وبل وتصدح والله حوين كل الضفر ما جل دورني هو يدي الله يقعد كور هاي أري باقلنا أري والله بالله أنا وعفر قفة أري حقيقة قشن ماشي حرام ولا هنا وراح مكوش عروي بنتي قصدي أري باقلنا iskada ariba qalan wallahi billahi tala iskada ariba qalanay habeenka farmaajil dooranay bontiyo balan qaaday bontiyo balan qaadin ka asaga bontiyo balan هرت الصوماليو مارك رنت على جهل إلهي هنكبق يناي دولد وحلو ما قبنا كرت محيو قبنا عديك هو متى جير يسيده سوى حو قبنا وردولد ده على جل لاحظه ما الله فينا كلا حد رن حتى تيري أوكي حد هدونين هوية قبتي حتى والله إن الصومالي دولد كدلنا ولا هوية ولا دارات ما حد عاد الصومالي ما أنك تكت أوكي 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 أباي حد نحوسه
صومالي محل لو درسها هبي محل لو كربي مع كرباشي ساعة أنا هوي معن هذه أنا ما كرباش أنا صام ورهوي دارض عسك در ولا إساق كدر صومالي مدولد مرة ف إنا وضد لوفان إهربان هاي برضه ما عسك شعب ورصومالي مرة صومالي من جوكتو أوكي ولا شيء خالي أدبك سلام يا أنا فيري ولا شيء أنا كبر سلام يا إن حوجا هوب كنا قدك نجح الشاط وحير حوجا يريس كبد نغير عقدك أوكي أدبك سلام يا شرفين أصحابك إذا أنا برأي قدرنا هوي يعني وجعل أصحابك هذا وجعل هواي ورا أصحابك رن ضارض نوجر أنا أصحابك ضارض هذا واحد يجي أدبك سلام يا بعد سلام يا أدبك سلام يا قيسم أبو قيسم إن كان لا تري سوق بالله مركا والله بالله يطلع بين بقى ملسان هوية إدارات ملك الدجاجين ما قال لكن سيب سكوت سان أدبك سلام يا براس ودو والله هاي السلام عليكم أوك سلام براس كيس ودو waan ka qaaday niyo hadde anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqadan ka hadlayaa marba in wax shakhsi ah ka hadlo laakin waxaan ahay qof siyaasadda in badan ku soo dhax jiray waxna ka qoray xaaladaha is dabcan Soomaaliya ay taagan tahayna aan anoo ka hadlayna daarood isaaq iyo weyn ka hadlay laakin xaqiiqan ka hadlayaa adigu cudda u dood laakin wixii la ogeyn laga hadlaa fiican Soomaaliya waxa uu halkaan waxa dhiga waa qabiil iyo qolo ee adu waxa tiri caasimada waxa leh hawiyaha la tiri soomaa sax ni horta caasimada hawiye ma lahan ee caasimadu waa la wada leeyahay sida saxda ah sax ee cid kastaan leh sababta waxa weeye calanka adigu kugu haray oo cid ka calan bay yelatay qabiilkeedii cadeysatay deegaankeedii cadeysatay waa dabcan waa wax hadda taladu oo marka ee qarta aduun laakin ku gaar ma ahano wax walba waa lagu leeyahay wax kasta si gaar ah loo leeyahay adaan marka ka soo qaado tusaale ahaan niyo runtii aba soo gurdiniya brinka bointiga bar ka wuu yorto inuu tashto uu garan waayo inuu wax qabso uu garan waayo inuu halkeen uu garan waayo si la ajigeedii ayay mashaqada iyo masiibada ay ku habsatay ee daaroodan ku soo hartay horta waxa tiri budlan iyo jublan horta budlan ee dabcan waxa weeye waa dad marka dabcan ayaga nidaam sameystay qaraxyadu ka dhacay haddii aad hadlayo qaraxu ka dhacay dhibaatooyinka Soomaali comfort soo gaartay inkastoo kamid yihiin way gaareysa jublan waxa waa nimba ku yimid qori iyo shabaab babentis ku yimid toobay sax wuli uma xorashan daarood waa la wada leeyahay dhulkaasna dabcan ma lahan hadda Axmed marka xaqiiqada qaado أحمد توبي وانين دارودا لكن أقعدينا أقعدينا كسبين بوت بلحنا لكن أحمد توبي وقيمة شبابه ماشي كسارة وقيمة كنت في عمقته حاسس أحمد أنا أديبه مركز الرجال تلقى هالواي حاسس أحمد وانين هوية ولا يقانو أو مركز هذا معنو أديبه مركز نيو هو حوي سمال لأنه هو كوب حضي اعتراف مركز هذا معنو حوي أنت الرادير سيدنا وقتي كقلم هوي وحوي حل مكينة يو وحوي دم عن ضد أيقول دباتي كحب ستي inay yiraahdo caasimadan macnaha meesha la geeyay hal la geeyo calankaana uu naga dhaxeeyaa anagana maamul aan sameysano wax sameysano ninka hadda leeyahay maxan farmaajo la leeyahay waaye dabcan xadaarad iyo waxa balaayo la hortagay maanta waa dibka waxa ka sheeganay waa hawiye habar gariir ayuu ugu duqanaa dabcan qoladan hadda la leeyahay mucaarad ku tahay abgal lama dhaabo hawiye marka ku soo qaado waa sidoo kale laakiin waxaan qaba anigu tusaale ahaan waxa looga qaaday tabiil xilka waxa halka loogu qaaday wuxuu yiri maqaamka muqdisho baraadir gobol gaadir ayaan u doodayaa xilkiiba laga qaaday okay ninka hadli kara malan maxaa marka hawiyo u diiday ee maqaam u yelaan gobolka baraadir ama muqdisho ama xaqiiq gaar ah hadii tusaalahan kaaga soo qaado marka galmudug waa gobol kamid ah dabcan waxa weey gobolka mudug kamid ah dabcan Soomaaliya laakin hawiyo dabcan uu tagayaa habargii maadaama ma soo tagayaa okay dhanka kale marka loo raro hirshaba la yiraahdo kale hawiyo ku jiraan toosa hawiyo waxay sameysteen oo maanta ay ayaga nidaam ku heshiyeen oo leeyihiin ma hayno marka waxaan leeyahay daarood noqodaan hadda ay doodeyso anigu qabiil gaadood maayo saahib si wanaagsan barnaamijku u qayb qaata aad ku salaamaya wadaal saahib fakre waa ku salaamaya ayaa nadir oo ku salaamaya insha Allah okay nadir okay nadir okay
إن أدب السلام يا تاني كل ده بوحيس لا سيدا إن بتجلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.